mas-uuliyiinta oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhammaantood boogaadiyey xilka cusub ee loo magacaabay afhayeenka hore ee laamaha ammaanka ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab. Munaasabadan oo lagu soo gootinayay afhayeenka cusub ee wasaaradda amniga ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, kooxaha fanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad Jeneraal Ismaaciil Sahardiid. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan anigoo ku hadlayo bismillaah ma dheereynayo amada qaybta 43aad ee mas-uulka ka ahay. Waxaan u hambalyeynaynaa soo dhaweynaynaa sagootiga annaga oo ila khusaysa oo waxaan nahay mudane. Sidoo kale taliyaha hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo haatan ka mid ah saraakiisha Jubbaland, Jeneraal Yuusuf Xirsi Dhuumaal, ayaa isagana soo dhaweeyey magacaabista afhayeenka wasaaradda amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland intaad uga gudubtay qarankaad gudubtay, ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo. Maantay Soomaaliya xilkeeda waan iskugu duceynaaye, laiskuguma hambalyeeyo. Marka waanu ku ducaynaynaa in alla kuu fududeeyo, alla kugu ceebastiro. Midkaadi horena si wanaagsan ayaa u soo gudatay, kana waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan u gudato. Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Buule oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay hodobka kala rag badan ahaa reer Jubbaland ay sanadkan xildhibaanna u dhisteen matalayayna marka horena reer Jubbaland inay yihiin kuwa yimid reer Jubbaland inay yihiin markii doorashooyinka ay dhaceen oo xilalka ay hareen ay heleen siyaasad ahaan iyo meeshii la kala tagay iyo qaabka ay wax ka dhigeen waan isla joogna malayna ma kusugoodi joogin. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab ayaa dhankiisa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay xafladda sagootinta. Laakiin waxaa igu balan ah wasiirdaaya wuxuu yihi xildhibaana meeshaa laga doortay way sii jeesteen, ma jeesan doonin. Jubbaland baa ahay Ismaaciil ku dhashay. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka waxaa lagu magacaabay cizziga iyo karaamada Jubbaland leedahay. Waxaan u sheegaa dadka caawa ii muujiyey ee hooyooyinka ugu horreeyaan udoon qaabal qabsanaa waayo anagel ee ugu horreyso aan jeclahay hooyooyinka Jubbaland ay ka mid tahay, aan jeclahay aan ku kalsoonahay saa ugu kalsoonida buuxda ay ugu suumaarta ii muujisaan iyo xalfadda ballaarana aad ugu soo wataraysiin aadaan iga mahadcelinaa. Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ula dardaarmay waan ogahay inaada kaga babin markii ay amniga tahay ama laga hadlayo kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah ee ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta noolas ummadda ahaba nolosha u diiday sida aada uga hadlaysay ruuxa iimaankiisa uu taam yahay hadlaya. Waxaan kulaanahay ilaahay garabkaada la hagalo, xilkaagana allah kula qaado. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.